qaar kamid ah madax dhaqameedka wax garadka uqaasha iyo sidoo kale waayeelka gobolka Sanaago maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Ceyrigabo ayaa waxa ay ka hadleen wararka maalmihii uu dambeeyay la isla dhexmarayay ee sheegaya in ganacsade Axmed Cismaan Geelle Arab ay xukuumadda Jabuuti ka dalbatay xukuumadda Soomaaliland in loo soo gacan geliyo waxana ay sheegeen madax dhaqameedkan iyo wax garadkani inay gabi ahaanba arintaasi si adag uga soo horjeedaan iyagoona xukuumadda Soomaaliland ugu baaqday in aanay dhiibin ganacsadahaasi isla markaasina aanay macquul ahayn muwaadin u dhashay Soomaaliland in loo gacan geliyo dawlad kale geesta kalena waxa ay fariin u direen xukuumadda Jabuuti iyagoona ugu baaqay inay ka laabato arintaasi iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa hadaladoodii kamid ahaa saaka haddaan reer Ceyrigabo halkan isugu yimi waxaanu ka hadlaynaa ninka la yaado Axmed Cismaan Geelle loo yaqaano ina Geelle Arab ninka oo la leeyahay wararku ku soo baxayaan dawladda Jabuuti ayaa dawladda Soomaaliland ka codsatay in loo soo qabto arrinkan waxaanu leenahay kaga hadlaynaa maaha arrin macquul ah maaha nin Soomaalilandar oo muwaadin ah oo waliba aan nin haliyeeyada koow macnaha dadka waxtarka u leh dalka ma aqbalayno madaxweyne Muuse Biixin oo goma fadhino haldoorka dalka in loo qabto nin aan inaba ixtiraafsan oo dalka ah Axmed Cismaan Geelle Arab oo sida la sheegay la yiri dawladda Jabuuti ayaa soo codsatay in la qabto waxaan leenahay inay qabqabato oo dad kale u dhiibto taamaana fahmiinta aanu garmayno maanta waxaan halkan isugu soo baxnay inaanu cadeyno inaanu afkaarta ka soo horjeedno Jabuuti baa cid loo gudbinaya dawladda kale cid dad loo gudbinaya maana fahmiina dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliland dawladda u xilsaaran inay ilaaliso haday ilaalin weydo dawladdu dadku dawladdi Maxamed Siyaad Barre waxay ku burburtay muwaadin xaqiisi way muwaadin xaqiisi la ilaalin waayay dawladdu haday ilaalin weydo muwaadinka xaqiisa iyada taqaan meesha ay xukumeyso iyada ay xukumeyso dawladdana ka yeeli mayno dee hadii aan la cabuurnayo xogna lagu haysanana loo sheego baaqa maanta saaka halka aanu ku qabannay ee lagaga hadlayo xariga Axmed Cismaan Geelle ganacsadaha caanka ah waxaanu markii hore halka ka cadeynay inaanu la qabno baaqyadii baxay ee dalka ka baxay inaanu la qabno mar labaadka arrinkaas soo baxay waanu ka xunnahay waana in la joojiyaa ciddii waddaba madaxweyne Muuse de kolle anaguma umaanaanu sbeynayno inuu dhiibo nin muwaadina oo dalkeela u dhiibo hadduu sidaa kusii socdana dee meel xun buu inala tegayaa foodayna noqonaysaa wixii fooda iyo nabadgelyadeena keenaya ha laga joojiyo hala laga noqdo labada dowladood waxaanu ka sugeynaa war cad arrinkaas meesha inay meel cad ku tiiriyaan ganacsatada leh yaan xumaan la isu gelin madaxweyne waxaanu ku leenahay arrinka ninka muwaadinka ah Axmed Cismaan Geelle Arab waxa weeye sharaftiisa meel lagama dhici karo waxaanu leenahay madaxweyne arrinka ka noqo yaan waxaasu dib u soo bixin taa waxa weeye waa arrin burbur Soomaaliland la horseegi karta anuna waanu ka soo horjeednaa Ismaaciil Cumar Geelle Ciise Ceelaye qoladii miftaaxa u haysay dee anuna Ciise aanu kuu soo rarraynaayo mayd baanu ka soo rarraynaa Jabuuti aanu kugu keen lafihiisa haddaad tiraan muwaadanka ii soo dhiiba ma aqbali karno muwaadinkii reer Soomaaliland ayaa dowlad kale loo gudbinayaa ma aqbali karno runtii wax la arkayna maaha waayo dowladda ayaa xil ka saaran yahay inay muwaadinka xuquuqdiisa ilaaliso dowladda ayaa xil ka saaran inay muwaadinka hantidiisa ilaaliso dowladda ayaa xil ka saaran yahay inay nabadgelyada iyo muwaadinkaba ilaaliso ayaa dowladda xil ka saaran yahay laakiinse Axmed Geelle Arab waa muwaadin reer Soomaaliland reer Soomaaliland dhammaan hantidiisa waa hanti ka dhaxaysa reer Soomaaliland inay wada ilaashadaana muqadis bay u tahay reer Soomaaliland hantida muwaadinka cidda wadata waa in arrinta lagu xidhxidhaa waxaanu leenahay aanu halkan isugu nimi arrintaas hadday dhacdo wax la arki doonaa oo ina Geelle la taabto wax la arki doonaa tijaar badan oo la afduubi doona aakhirkana wax la oran doono Jabuuti waxa oran doontaa madaxweynaha ii soo dhiiba mana yeelayno taa waxaanu maal naf iyo maalba waxaanu la hor joogana oo la taaganahay inaanu ku difaacno nin kasta muwaadana oo xuquuqdiisa meel lagaga dhacayo ninka ina Geelle Arabna haddeere anagu Jabuuti ma naqaano waxna nagama soo gaarin ninkay wax ka soo gaaraan isagay jirtaa horta waxaanu ka midaysanahay oo kala midnahay baaqanu baaqii Arab soo saaray kiisii labaad oo aanu taageersanahay weeye dowladda Soomaaliland waxaanu leenahay
هدي أكو كعدان نسوا مال اللينا وحبنا وقفر فرعون وقوة وينا أولادا إنه درسنا هدا وجود بسان وشادو مركا موحا وي كواسا نوما دحوينا ما أقولن إن كان قعان لصارو هالي كما إهن أيانا دورادو يا هالي كنغل وحن نقدم إن إنه هدا يشرتوس كحد تحضر كسمايو ودد تومالي لاندري هدو كجرو شغالا ومدحوينو وحكا قبصو أيانا كل حلو بانو كرنا شينينا ولد الصومالي لان هكفر صوته دولد جبوتينا هكفر صوته هدانو نهاي رير سناقنا أرنكا رالي كمان إن معقولنا وعصانو كتاقير سنهاي إن لقى فير صوته أرنكا إنانو أهاي المد معقول لو أركي بانو تاقير سنهاي أو إسكرع سنهاي أو قدونا وحكلو أن بدلا وحكلو أن دو مدنا مجرو ونقا قدون ويسكرع سنهاي een arinta in dib looga noqdo wanaagsan ninkaana de wax ma ogolin in de la gudbiyo waa lama taabtaan xafad jabuuti ka mid ah goormay noqono jabuuti inay soo qabto ragay keen rag badaxdiisa ay soo ururiyo xafad jabuuti ka inaba ba itiraafin itiraaf bay noomo ogola oo sharaf noomo ogola goormay halka gaadnay waxaan u leenahay hadalkaan ku soo ururinaya madaxweynuhu arinta ka tanaasil abdulrahman ahmed ilsar star tv ergabo